ciid wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaalka bariga dhexe iyo sidoo kale weerar aad u xoogan oo maanta lagu qaaday xarumo nuclear iyo sidoo kale saldhigyo muhiim ah oo ay lahaayeen Mareykanka iyo Ingiriiska. Wakaalada wararka Iran ee Tasnim ayaa ku warantay in Mareykanka iyo Israa'iil ay maanta weerar ku qaadeen xarunta nuclear-ka ee Iran ee Natanz. Waxaa sidoo kale la sheegay in sababo la xiriira amni hore looga qaaday isla markaana aysan dhicin wax shooca isla markaana dadka halkaas ku nool aan soo gaarin wax halis ah. Ciidanka ilaalada kacaanka Iran oo aad uga carooday weerarka lagu qaaday xarunta nuclear-ka Iran ayaa maanta weerar aad u xoogan ku qaaday saldhigga Mareykanka ee deegaanka Karshi oo ku yaala badweynta Hindiya isla markaana Iran u jira 4,000 kiiloomitir. Saldhigga deegaanka Karshi waa xarunta ugu weyn ee howlgallada Mareykanka ee bariga dhexe iyo Aasiya, waana saldhig militari aad muhiim uga ah oo ay si wada jir ah u isticmaalaan Mareykanka iyo UK, waxaana loo adeegsadaa inta badan duqeymaha fog. waxaana yaala diyaaradaha halista ee B-52 iyo B-1 waxaa sidoo kale ay tahay kaydka hubka ee muhiimka iyo sidoo kale shidaalka diyaaradaha. Inta badan waxaa laga ilaaliyaa badweynta Hindiya, sidoo kalena waa xarunta sirdoonka iyo isgaarsiinta ee ciidamada oo dhan. Saldhiggan ee Iran weerartay deegaanka Karshi waa halka laga helo taageero dagaal oo degdeg ah marka loo baahdo, waxaana uu noqonayaa ballaarin cusub oo dagaalka ah iyadoo bartilmaameedku uu ka gudbay bariga dhexe isla markaana uu ku sii fidayo saldhigyada istiraatiijiga ee Mareykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin wadamada kale. Sidoo kale Iran waxay maanta gantaalo mawjada ah ku qaaday magaalooyinka Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada Rishon LeZion, waxaana waxyeelo ka soo gaartay guryo dad degan yihiin xarumo dawladeed, inkastoo Israa'iil ay beenisay in dhimasho ay jirto. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in khasaare uu ka dhashay gantaalada Iran ay ku riday magaalooyinka Israa'iil. sidoo kalena nidaamka difaacu xakameyn waayay gantaalada oo intooda badan ku dhacay 12 goobood. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku dhawaaqay in maanta ay hawada Tehran ku beegsadeen diyaaradda dagaalka ee nooceedu yahay F-16 oo ay leedahay Israa'iil. sidoo kalena ay sheegeen in weerarkaasi uu diyaaradda waxyeelo gaarsiiyey, halka Israa'iil iyadu ay ku dooday in diyaaradda F-16 ee Israa'iil ay leedahay aan wax la gaarsiin oo ay nabad qabto. Wakaalada wararka Iran ee IRNA oo soo xiganaysa waaxda xiriirka dadweynaha ayaa ku warantay in diyaaradda ay 3:45 daqiiqo oo subaxnimo bartamaha Iran ay kula dhufteen nidaamka difaaca hawada ee casriga ilaalada kacaanka. waxay sheegeen in diyaaraddan ay tahay tii saddexaad oo la beegsanayo, balse aysan bixin wax faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan arrimahaasi. dhinaca kale, weerarada safmarka Iran maanta ay ku qaaday saldhigyada Mareykanka iyo Israa'iil waxay saameyn xoogan ku yeesheen gudaha wadamada Khaliijka oo ka mid tahay Bahrain ayaana qoraal ay soo saartay shacabkeeda ugu baaqday inay raadsadaan goobaha gabaadka ee looga dhuunto gantaalada. sidoo kale gantaalo laga riday Lubnaan oo ay rideen Xisbullah ayaa burbur ka geystay gudaha Israa'iil. wargeyska The Financial Times ayaa ku warramay in jasiiradda Taiwan ay hadda bilowday inay walaac ka muujiso hoos u dhaca ku yimid kaydka gantaalada Mareykanka oo uu hadda si weyn ugu adeegsanayo dagaalka bariga dhexe. oo la xiriira haddii Shiinuhu uu soo qaado weerar ka dhan ah Taiwan ay adkaan karto jasiiraddan inay taageero militari ka hesho Mareykanka.